gogasha tacsida ugaas cabdulaahi ugaas xaashi ugaas fara cadde oo maalmahan taallay muqdisho ayaa maanta lasoo khatimay degmooyinka wadajir iyo daynile ee gobolka banaadir iyo dalalka u k iyo koonfur afrika ayay ka kala dhaceen munaasabada waaweyn oo lagu soo gabagabaynaya tacsida ugaaska oo maalmahan socotay hotel jasiira ee magaalada muqdisho xaflad ballaaran oo qatin ah oo lagu qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoor qoor gudoomiyaha gobolka banaadir wasiirka cadaaladda xildhibaano saraakiil iyo madax dhaqmeed madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqanka ee ka qeyb galay qatinka tacsida ugaaska waxay isku wada raaceen inuu ugaasku ahaa tiir muhiim ah oo ka baxay dhammaanba ummadda soomaaliyeed allah u naxariisto allah u naxariisto waas cabdulahi waas xaashi waas farcadde allah u naxariisto janator fardoosa allah ku casuumo ilaahay subxaana watacaala camalkiisii wanaagsanaa midigtaa ka sii ducada saa ogtihiin qofka muslimka ah marka uu dhinto uu geeriyoodo waxyaalaha waajibaadku innaga ynugu leya waxaa ugu horaysa waa ducada waa garanaysaa salaatuljanaasadi ka bilaabmaysa iyo wixii la halmaala ugaasku wuxuu ahaa ugaas soomaaliyeed wuxuu ahaa ugaas hawye wuxuu ahaa ugaas karinle intaas waxay ka dambeeyaan anugu hiraab haddaan nahay shirkan kunah waaunahy deertii marka waa naga dheeeyaogaada kii horena waa naga dhexeeyey kan soo socdana waashirkan kunahay marka hiraabku saas nugu raacaumalayna insha alla shirka ku nahay saasaan marka rajaynaynaa allah u naxariisato saaxiibkeena u ahay runtii wakhti badan hadda aniga dadka ugu dambeeyna ilaa dhowr iyo toban sano aada ayaan iskaga warhaynay runtii aada iyo aada lama geerida waa wax laga wareegan karin aada iyo aad ayaan caloosha ugu xumaanay allaha u naxariisto sabarya imaanna allah kanaga wada siiyo dad iyo wax walba uu ka tegayna allah barakeeyo ilaahayna waxaan ka baryaynaa naxariis ballaaran inuu ilaahay ugaaskaasijaratulfirdowsa gooshiisa ka dhigo in dhulkii barakaysnaa lagu aaso waa waafajin aada u culus waxaan uga mahadcelinaynaa dadka meeshaan fadhiyo sharafta leh qodobna waxay tahay in ummaddii soomaaliyeed oo u la macaamili jiray cafis iyo duco looga dalbo warkeyga waxaan uga baxayaa horta ugaaskii aan cafinno intaydan meesha fadhida iyo intana maqli doontaba caf iyo masaabax annaguona aan iscafinno ugaaskana aanu ducayno aaaiistoaa abdulaa uaascabdulai aaunaariisto sabar iomaa alawada siiyo ummadda soomaaliyeed <imitation> sabar ima alla ka siiyo guud ahaan dhmesabaaka iiifamilkasabaim siyo ilahay qabriis waasawadhigo gaahimafidneyo qoyskiisgaaaaansaaa siiyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waaska u naxariisto dembigiisa dhaafo kitaabkiisa midigta ka siiyo solkii iyo qabiiladii toddobada beri ka soo shaqaynaysay oo soo ducaynaysayna oo ra-isul wasaarihii hore waxaa ka dambeeyey madaxweyne doonadiie uu oday u yahay iyo akhyaarta kale dhammaantood na ilaahay uu ajar ka siiya iyo xasanaad ummadda soomaaliyeedna dhammaanteed samir iyo imaan uu ka siiyo dugaasku markii horena waa naga dhexeeyey intuu noolaa dadka badan ee soomaalida hadda haddana markii uu geeriyoodayna inuu naga dhexeeyo ayaa noo soo baxday marka runtii arrintaas mahad weyn oo ballaaran ayaan ka celinaynaa abaal weyn oo lailoobi doonin na waa idinkaga haynaa oo meel noo idin yaalla wuxuu abuuray isku soo dhowaansho dadku isku soo dhowaadaan oistusiya waxay isku yihiin waxa ay wadaagaaniy waxa ka dhexeeya waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka heer dowlad dowladda dhexe federaal iyo heer dowlad goboleedba qof aan noo soo tacsiyeen ma jirto ougu horreeya madaxweynaha no noo yimid ra-iisal wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare madaxweyne qoor qoor waa kanaalkan fadhiya madaxweyne cali gudlaawo waa nooyimid dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waynala soo xiriireen way noo soo tacsiyeyeen si toos ah wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulligood way noo yimaadeen intii joogtaa wayna noo soo tacsiyeyeen ganacsato odayaal dhallinyaro haween cid walba oo bulshada ka mid ah way noo soo tacsiyeysay sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan ka mahad naqo sida sharafta iyo qiimaha badan dadnimada iyo damiir kaleh deeqda iyo gacanta leh oo cid walba ay noogu soo tacsiyeysay waxayna dareen u tahay dadka soomaaliyeed siday walaalo u yihiin siday isugu diir naxaan sida qalbiyadooda isugu furan yihiin sida dhaqankooda u suuban yahay sida iimaankooda u qurxan yahay waxaan leenahay ogaaskii allah u naxariisto jannadan allah ka waraabiyo wsoobatayrui dowlad dhiska iyo dowladnimada soomaaliya wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay sidoo kale dhisidii iyo sameyntii iyo salu dhigiddii dowladda galmudug wuxuu qayb badan ka soo qaatay nabaddii iyo islaaxinta iyo goobo badan oo wanaag looga soo shaqeeyey miisaanka xasanaadka allah ugu daro shaqadaas uu soo qabtay oo ummadda soomaaliyeed gudahaan soo qabtay naftu waxay biri kasbad doontana ma oga goortay dhimanaysana ma oga meeshay ku dhimanaysana ma taqaano ilaahay unbaaqa yaqaano qofka waqtiga uu dhimanaayo iyo goobtau ku dhimanaayo laakiin hal sheen wada dnaqaanaa jiro qof kastoo annaga naagamida waa dhimanaya waxa sugaayana wawaa gurigii qolkii yarka ahayo labada mitir ahaa ee mugdig ahaa ee aan barkinta lahayn oo aan jowdariga lahayn oo aan sariirta lahayn oo aan weesha lahayn ayaa qof kastoo aniga nagamidana sugaayo qof kastana waxawaaye maalinta la gaaro maalinta baxiga la gaaro iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma caleyka xasiiban ayou ri ilaahay qof kasta waxaa la leeyahay kitaabkaaga akhriso asaa kuugu filan markhaati asaa kuugu filan gacmaha laga hadal siinayaa dhigaha laga hadal siinayaa lugaha hadlaayo wax walbaa la hadal siraan kugu markhaati furaayo marka aan u shaqaysanno maadaama aan wad ogsano inaan dhimanayno ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda na waafajiyo ilaahay wadada wanaagsana na waafajiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa allaahuma ajcal qabra rawdatan min riyaadi iljanna ilaahay qabrigiisa beer beeraha jannaadka mid aa uga dhigo ilaahay qabrigiisa beerbeeraha jannaadkamid aa uga dhigo ilaahay intuu u naxariistay oou cafiyey oou jannadiisa ku martiqaado allaha ku daro ugaas cbdullah ugaas xaashi anagana kulligeyn dariiqaas allahna wada marsiiyo tacsida ugaas cabdulaahi ugaas xaashi ugaas farcade oo maalmahan ka fidsanayd muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha guddoonnada baarlamaanka madaxweynayaasha maamullada qaarkood xildhibaanno wasiiro madax dhaqmeedka beelaha soomaaliyeed iyo wafuud kala duwan waxaa sidoo kale tacsida yimid beelo badan oo ka kooban soomaali weyn kuwaas oo keenay geel iyo deeq kale محمد صوف يستنى شبه في مقدشو <applause> انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لبعطان بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي كجران انكبضان أفركون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو البلاجه